banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee Galkacyo isla markaana ahaa mid lagu muujinayo taageerada iyo rabitaanka madaxweynaha iyo magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug isu soo baxaan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Galkacyo ayaa waxa uu horeyn ka hadlay gudoomiye ku xigeenka degmada Galkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan isku soo baxnay soo baxaan aan ku taageerino madaxweynaha dowlad goboleed Mudug Kaarii Qorqor. Waxaan leenahay madaxweyne Hambalyo soo dhawow dadka reer Galkacyo gacmo furan bay kugu soo dhaweynayaan. Sidoo kale xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada iyo qaar ka mid ah bulshadii ka qayb galay banaanbaxa ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan rabitaanka nidaamka dowladnimo iyo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waxaa soo dhaweynaynaa madaxweynaha Galmudug imaanaysidna waqtigeena madaxweyne adiga madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo maamulka ayaa baarlamaanka soo dhaweynaynaa. Waxaa mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo juhdi dheer ku bixisay in maamul Galmudug khilaaf dheer ka bacday in maamul u dhisto soo gaarsiisay baa mahad u celinaynaa. Degmada Galkacyo ay u soo baxeen mudane madaxweyne Qorqor waa rabatina ay ku rabaan shacabkan waxay ka turjumayaan inay gobolka Mudug adigu aad leedahay inaad u maqan tahay inay ku doonayaan mudane madaxweyne Galkacyo way ku sugayaan. Shacabkaaga waa ujeedaa waxay ku taagan yihiin cirida saakay ilaa hal saa ilaa abtino way ku taagan yihiin. Soo dhawo mudane madaxweyne raxmaalka wax ka salaamaya madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaan leeyahay soo dhawo waddanka si wanaagsan ayaanu kaaga farxad gelinaynaa, aad iyo aadan ku soo dhawaynaynaa madaxweyne. Waxaan leeyahay jiroo joog, ha noolaada waddanku. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta banaanbax halkaan aan u nimid taageero ku muujinaynaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne, dalkaagi iyo dadkaagi ku soo dhawow, waa ku sugaynaa. Soo dhawow, soo dhawow, reer Galkacyood waa kuu baahan yihiin, way ku rabaan. Wixii khilaafaad, wixii dhibanadaa xalin doontid, maasha Allah. Maanta rabaa inaan ka hadlo soo dhaweyntan qiimaha leh oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama annahay shacabkii reer Galmudug, waana soo dhaweynaynaa madaxweynaha naftiisa. Waxaan ka codsanaynaa oo aan jecelnahay inuu ka soo baxo kaalimaha loo baahan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku faraxsanahay madaxweynaha, madaxweyne Qorqor iyo ku-xigeenkiisaba Hambal yaa leeyahay, madaxweyne soo dhowo leeyahay. Madaxweyne, waxaa kuula daarmayaa hal xabo. Waxaan rabaa hadduu ilaahdmo inaad noqotid madaxweyne maamul goboleed, madaxweyne macnaha dal matiid, madaxweyne maamul goboleed inaad noqotid rabaa hadduu ilaahdmo. Mudane madaxweyne, macnaha madaxweyneyaashi hore oo kale oo maamul goboleedyo loo doortay oo kale ha noqonin, oo dabcan raacsanaaw dowladdaada. Dowladdaada waxay ku furtay raacsanaaw, waxay ku amartay raacsanaaw. Madaxweyne, waa kugu faraxsannahay, waanu ku soo dhaweynaynaa. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Galkacyo.